booliska ayaa rasaas ku furay tooriyeyntaasi markay ku dhaawacday boosti Saint-Antoine oo ku taala koonfurta bare ee magaalada Paris waxaana dhaawaceen mid ka mid ah haweenka saraakiishu waxay sheegeen haweenkaasi loo jikisan yeen xaq jirin ahaayeen ay muuqatayna qorsheeynayeen weerar degdeg ah gaariga noociisu yahay Focus 607 ayaa galinkii hore ee xadii lagu arkay ku dambaynayto dhowr mitir u jirta kaniisadda caanka ee Cotriel waa ciidda malaayiin dalxiisayaal soo jiidata sanad kasta gaarigana ayaa u shidnaayeen xaaladda tirmaantay inay jirto xaalad degdeg ah sidoo kalena wax taariikh aan lahaynin bishii hore November ee sanadkii hore ayaa 130 qof ayaa lagu dilay magaalada Paris weerar ka geysteen kooxda isugu magacaawda dawladda Islaamka ee ka dagaalanta dalalka Syria iyo Iraq ee loo soo gaabiyay magaceeda Daesh ama ISIS ilaa iyo xinta ka dambeeyay xaaladda degdegga ah ee Faransiiska ka jirtay xaalada kala duwan oo amaaniga soo wajahay dalkaasi Faransiiska iyagoo goob kala duwan ay kooxaha jireen ee weerareen sidoo kalena ay dhacday in dad badan oo Faransiiska lagu laayay shil gaari way ku xaarka gixisada uu adeegsadeen dalka Faransiiska ayaa walaal xukunka muujiya weerarada inta badan ay geystaan kooxaha jireenta